guddi hoosaadka maaliyadda ee golaha baarlamaanka Soomaaliland ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda kulankan oo albaabada u xidhnaayeen warbaahinta dibad joogka ahayd ayaa lagaga hadlayay miisaaniyadda qaranka oo hoos u dhac ku yimid 19% taas oo sababay xanuunka dunida faraha baas ku haya ee coronavirus iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin xoolihii dalka oo sanadkan muusimkii xajka u dhoofin. Waxa halkaasi ka hadlay markii kulanku soo idlaaday guddoomiyaha guddohoosaadka maaliyadda ee golaha baarlamaanka Soomaaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Mudane Saad Cali Shire. Shir la yeelanay oo xarunta golaha wakiilada kula yeelanay wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, agaasimaha guud iyo tiimkiisii kale ee miisaaniyadda kale shaqeynaya. Waxaanu ka wada hadlaynay waxa ahayd wax ku qoran sharciga oo ah miisaaniyadda marka la sameynayo in ay marxalada soo marto stages, kanuna wuxuu ka mid ahaa marxalada ay soo marisay miisaaniyaddu. Aanu ka wada hadlaynay kuwa kalena way hadheen, kuwa horena waanu soo wada galay. Waxa maanta laga hadlayay waxay ahayd miisaaniyaddaasi arrinkeeda ayay ahayd iyo dhaqaalaha. Waxaanan idiin sheegayaa in wasiirku noo sheegay malaafkiisa inaa ka qaadaan jeceshiine in sanadkan miisaaniyaddii kor miisaaniyaddii sore hoos u yar dhacayso 19% badnayn, taasuna ay keentay dhowr asbaabood oo ka baxsan innaga quwaddeenna iyo itaalkeenna. Uu ka mid yahay cudurkan ilaahay naga hayay, iminka jiray coronavirus la yidhaahdo, xajkii oo istaagay, xoolihii aan sanadkan la dirin, dadkii inoo iman jiray tuuriska ahaa ee qurbajooga la odhan jiray oo lacag aada u fara badan soo gelin jiray waddanka oo aan iman, dhaqaalihii kale ee hadda Itoobiya taho khudraddii inooga iman jirtay iyo mid waliba iyaduna ay istaagtay ama yaraatay, dabeetana ay keentay inflation inay wax walba cirkaa maraan. Arrimahaasoo badan iyo kuwo kaloo badan oo isugu kaa biirbiiray ayay xiibaysna ku jira oo isaguna ka mid a problemska sanadkan. Waxaa soo dhawey miisaaniyaddii odoreyska ahayd ee la odoreysay ila ilaah baag waxa la heli doonay, waxaa soo dhawey way surtaageen. Marka alxamdulilah, waxaan isleeyahay tambeesad ma badna arrimaanu ka hadlina arrimahaas ahna waana mahadsan. Warka nuxurkiisii waxay noo sheegay guddoomiyaha, xeerka maamul wanaagga maaliyadda ayaana faraya haddaan nahay wasaaradda sanad walba markaanu sameyno miisaaniyadda inaanu xugta la qaybsano baarlamaanka, khaasatan guddida dhaqaalaha. Marka shirkaygu arrinkaasuu daaranaa maanta, waxaan uga warannay xaaladda dhaqaale ee maanta jirta iyo sidaan u aragno odoroska sida xaaladdu noqon doonto saddex sannood ee soo socda, 2022 iyo 2023. Marka si fiican baan runtii arrinkaa ugu sharaxnay, islaaf garanay, insha allah waxaan rajeynaynaa imika dhibaatada ugu weynan haysa waa arrinkan xanuunkan coronaviruska iyo wixii ka tartamay. Waxaan rajeynaynaa in arrinkan ilaahay subxaana watacala inoogu fududeeyo oo xaaladdu sida caadigeeda ay kusoo noqoto. Waqti bay nagu qaadanaysaa, kulli dhowr sana nagu qaadanaysaa inay xaaladdu caadigeeda kusoo noqoto, laakiin waxaan rajeynaynaa khaasatan haddii loo helo tallaal xanuunkan loo helo in dhaqaaluhu inuu soo noqdo oo reer uu soo laalaabanaya. Wata markii xanuunkan uu yimid si loo yareeyo ayaa dowladdu tallaabooyin badan qaaday, tallaabooyinkaasoo saameyn ku yeeshay dhaqaalihii. Waxaa ka mid ahaa inaynu iska joojino maxaan idhaahdaa socodka diyaaradaha iyo dadkii inoo iman jiray. Waxaa ka mid ah in iskuullada xidhnay, in goobihii la isugu iman jiray, hudheeladii inay saameyn ku yeelatay. Marka runtii siyaabo fara badan bay siyaasaddii dowladdu saameyn ugu yeelatay dhaqaalamka. Dhaqaale xumo ayaa timi, dhaqaale xumada markay timina waxay timid dabcan hoos u dhac ku yimid dakhligii dowladda. In dakhligii dowladda wuxuu ka yimaadaa dhaqaaluhu buu ka yimaadaa. Marka insha allah waxaan rajeynayaa sanadka soo socda in wax iska bedelaan arrinkaas oo dib ugu noqono maxay idhaahdaa heerkii dhaqaaluhu korayay. Insha allah miisaaniyadduna inoo kortama rajeynaa insha allah, inkastoo wax badan ka banaan intii sanadkan sanadka soo socda. Waa mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Cabdiraxmaan Jumbo, Star TV, Hargeysa.